Waagay soo dhawaada habeenkii labaad cawdaha qaadan doona insha Allah laba cashar oo aad muhiim ah qaadan doona insha Allah casharada waa isboobsiinayna insha Allah waxaa rabaa in waqti fiican noo soo haro waqtigaas fiican aan ku qaadano advansiga qayb ka mid ah advansiga istaraatiijiyada aan qaadan doono advansiga ku baran doono waa istaraatiijiyad xogaa difficultieska ah marka insha Allah waa kala qaybinaynaa maadaama idinka ay basic tihiin waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fudud ku fahantaan aan sameyn insha Allah casharkan waxa waaye broker maxaa hore dalaal ama ereyga broker waa dalaal dalaal maxaa waaye waa maxay dalaal ayuu insha Allah wada baran doona okay okay yaa noo fududeeya marka su-aalaha isweydiinaysa horta intaadan dalaalka intaadan gaarto su-aalaha isweydiinan oo ah yaa noo fududeeya inaan lacag isku bedelno okay talabaad maxaa waaye sidee soo oga shaqaysanaa annagoo gurigeena joogno in aan suuqan lacag ka samayno okay yaase naga caawi saddexdaas su-aalood waa saddex su-aalood macnaha dadku inta badan ku cusub yihiin isweydiiyaan su-aasha koowaad maxaa waaye yaa noo fududeeya inaan lacag ka samayno inaan lacag isku bedelno macnaha hada maadaama aad dhahay sarifaa samaynaa anagoo gurigeena joogna sarifaa samayna waxaa isku bedelnaa yaa naga caawiya marka inaan wax isku bedelno okay sideese uga shaqaysanaa marka anagoo gurigeena joogno lacagna uga samaynaa suuqan marka okay yaase naga caawiya saddex su-aaloodoo dhammaan qof kasta oo basic ku furo isku cusub yahay maskaxdiisa ka guuxda okay okay waxaa naga caawiya horta su-aasha koowaad waxaa waaye waxaa naga caawiya broker saddexdaada aan soo sheegnayba waxaa naga caawiya dalaal ama broker naga caawiya okay waa maxay dalaalku marka sidees u shaqeeya marka dhammaan saddexdan su-aalood marka lagaga jawaabay saddexdan su-aal waxaa waaye yaa noo fududeeya sidee suuqa lacag u sameeya yaase naga caawiya waa saddex su-aalood saddexdaas su-aalood jawaabteed waxay noqonaysaa waxaa naga caawiya broker naga caawiya okay broker liftiisa waa maxay sidees u shaqeeya marka okay brokerku marka waa dalaal qaab online ah ugu shaqeeya oo ay dad leeyihiin marka dadaa iska leh qaab online oo suuqa uga shaqeeya okay wuxuu haystaa marka lacagaha dalalka oo dhan u haystaa marka akoon ayaa ka furanaysaa waxaa gelinaysaa dhammaan xogtaadii iyo lacagtaada gashanaysa okay marka aan qodobka aan si fiican u sharax marka aan fududeeyo qodobkan haddii aan fududeeyo waxa waaye wuxuu haystaa marka lacagaha dalalka oo dhan hal lacagaa soo sheegnay sooma ahayn dhammaan lacagii aan soo sheegnay uu haystaa ninkan okay dhammaan lacagii aan soo sheegnay ayuu haystaa okay akoon ayaa ka furanaysa waxaana gelinaysa marka dhammaan xogtaadii gelinaysa xogtaadi tusaale ahaan baasaboorkaagii magacaagii saddexan xilligaa dhalatay waxaagii akoon caadi ka samaysanaysa akoomada caadiga oo masterkaaradaas qaabka loo samaysto bangiyada kale akoon oo samaysanaysa okay wuxuuna haystaa marka dhammaan lacagii aan soo sheegnay sidii lacagtii doolarka lacagtii poundka lacagtii GBP da oo yeenka lacagtii USD da lacagtii kaadka lacagtii AUD da aan soo baranay lacagtii NZD da oo New Zealand CHF waxa dhan jumlo u haystaa marka asaga okay waxa dhan jumlo u haystaa okay marka akoon ayaa ka furanaysa xogtaadina gelita labadan qodob I hope inaad si fiican ila fahanteen qodobkooda waxa waaye dhammaan lacagii haystaa qodobka labaadna waxa waaye xogtaadii akoonada gashanaysa okay okay aan sii wadno marka okay sidee u shaqeeyaa marka su-aasha labaad waxaa waaye sidee u shaqeeyaa wuxuu ka faa'iidaa marka asaga maxaa faa'iida ugu jira marka wuxuu ka faa'iidaa marka lacag kasta oo aad gasho ayuu wuxuu kugu leeyahay marka lacag yar oo khidmad ah ama kuwa qaarna waxay isticmaalaan waxa la dhaho spirit ay isticmaalaan spiritna waa isticmaalaan spirit insha Allah u tegi doonaa waa baran doonaa insha Allah spirit gaar oo baran doonaa laakiin hadda sii fahan okay asagu lacag kastoo aad isku bedeshid for example wuxuu dhahayaa maalinka isku bedeshid oo kale tusaale waxaa isku bedeshay lacagtii yuurada aan soo baran xalag oo yuurada iyo waxaa isku bedeshay lacagtii USD isku bedeshay okay asagoo labadan lacag marka isku bedeshidba wuxuu kugu leeyahay tusaale sentiyu kugu leeyahay okay 0.0 something kugu leeyahay ama 0.1 camal kugu leeyahay halka lacag isku sarifsid brokerba waa si haddana lodka kala duwanta wax la lahaa jiro insha Allah waa baran doonaa kore okay marka wuxuu sameynayaa dhammaan waxyaalahaas uu sameynaya marka dhammaan wuxuu sameynayaa 0.6gaas ka faa'iida asaga ka faa'iida u ah dhammaan qof kastoo akoon ka furto oo isticmaala lacagtaas oo wadamo kala joogo ama waa badannahay soo maaha intaasoo kumanaan oo bilyana ku jirta brokerkaas 0.1 hadduu every uu qof kasta wax isku sarf uu ka faa'iido dee bilyamaan faa'iida soo maaha saas uu faa'iida marka saas uu ku faa'iida okay adna maxaa ku faa'iidaysaa asna wuxuu ku kaa caawinaa marka sarifkii caadiga suuqa ka jiray inuu asna kuu fududeeyo adoo gurigaaga joogta aad sarif samayso kaa fududeyn okay
kuwa qaarna waxay isticmaalaan ereygan spread kuwa wax jira spreadkana isticmaala commissionka isticmaala wax dhan isticmaala jiraan kala ka u tegi doona mimida ugu tegi doona laakiin insha Allah wax sii fisaad u sii fahma asal si wax u faa'iida qof haduu ku weydiiyo broker asal maxaa faa'iida ugu jira asal waxa faa'iida u jira lacag kasto aad ku sarifto wuxuu ku leeyahay wax yar ku leeyahay tiyaar ku leeyahay okay sidee wax u bilaabaa marka adiga macnaha sidee wax u bilaabaa marka adiga han su'aasha isweydiinaysa maxaa waaye sidee wax u bilaabaa okay talo marka talan yar idin siinaa marka okay forex marka waa xirfad marka la barto ma aha ganacsi horta okay forex waa xirfad marka okay taas min nidu ku haysato maxaa waaye waa xirfad ma aha ganacsi okay sometimes ganacsi way kuu noqonay goormee ganacsi kuu noqonay markaa baratid intaada baran ka hor waa xirfad marka xirfadda markaa barato markaa dhumayso okay maanta haddii aa geerishka ka shaqayso gaari si loo sameeyo aa barato fit ku noqoto la yaa shaqo kale lagu siiyey kasoo qaado shaqo kale lagu siiyey gaari wadi wax adi shaqo aan gaari ka baxsan lagu siiyey birta ka baxsan lagu siiyey waxa laga yaabaa hal sano kadib shaqada usoo laabato weli waa taqaana maana xirfad waa wax xirfad oo la barta waaye laakiin ganacsi caadi ah dukaan furatid ma aha laakiin waa xirfad markaa baranaysa idin xirfadda wax ku noqonaysa ganacsi ku noqonaysa okay qodob kale maxaa waaye raadi marka macluumaad ku filan marka markaa idin dhaho maanta broker dhiganayna markaa idin dhaho kale maxaa sameynaysaan googlaha aada youtube-ka aada meel kasta waxa lagu daawa waa maxay broker cashara soomaaliya broker waa soo helaysaan cashara ingiriis qofka ingiriis waa soo helayaa macnaha raadi xog dhammaystiran kugu filan macluumaad ka baxsan marka wax kastoo lagu sheego macluumaad ka raadi okay qodobka saddex maxaa waaye xirfad kasta waxay kaaga baahan tahay marka dhabar adeeg iyo dulqaad iyo dadaal saddexaas kaaga baahan tahay okay marka forex-na saddexdaana kaaga baahan tahay horta marka koowaad inaad barato oo wixii waqti ku bixiso oo macluumaad aad raadiso tan labaad waxay kaga dhabar adeeg inaad samayso iyo dulqaad sababta marka qaar waa kaa hor imaanaysa waxaan feeg waa marka qaar isdhahaysaa marka qaar waxaa isdhahaysaa waxaan yow wax shaqeynaa ma aha marka isdhahaysa intaas u socoti mar waa iska dhaafaysa waa ka baxaysa ayana 3 bil 4 bil ka maqnaanaysa marka 4 bil 3 bil ka maqnaato waxaa arkaysaa yar saaxiibkaayo ama qaraabatiinu ku raaxaysanaa baashi ku raaxaysanaya arkaysaa ciidan kusoo qabaan ninkanba waa sameeyey waa soo laabanaya haddana dhibaato badan baa ka maraysa okay laakiin final insha Allah wax kugu soo dhamaanaysa wanaag kugu soo dhamaanaysa annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa sidii dhalinyarta idin ku horreysay oo kale anagu markaan soo baranayno kale maxaa samayn jirnay anagu markaan soo baranayno kale dee waa ku wareeri jirnay ma aan haysan macallimiin ma aan haysan dhibaato badan baa ka marna okay then heer waxaa gaari jirta aan ka baxno 5 bil 4 bil hal sano aan ka maqnaano forex to as dhahno aamino waxaan inuu shaqeyn yihiin inta aamino then maxaa dhacaya waxaa arkaysaa qof aan saaxiibano baashiga waa lacag sayd ka sameyn arkaysaa waxaan waa saxnayd walaa waa soo laabanaysa markii dambe wada saxsan ay helaysa okay waxaa jirta marka wax short ka la dhaho iyo wax meel fikir laga soo laabana okay hadda dhammaan dhalinyartan Soomaalida ama macallimiintan Soomaali way wareeriyeen wax badan qof u baahnayn ay barayaan okay waxaa laga yaabaa wax aan shaqadaada ahayn inay kumanaan lacag kaaga qaataan aysan laakiin waxna kaa faa'iideen waxna aad ka faa'iideen okay marka anagu insha Allah waxaan idiin sameynaynaa laba qodob bas okay qof inuu basic ka soo baxo toos advance u aado advance uu ka baxo toos lacag u sameeyo saddexdaas qodob baa maraysa okay meel kale u leexleexan insha Allah waxaas maxaa waaye waa 6 sano experience ah oo aan soo maray ama ay soo mareen macallimiinta kale ay soo mareen oo la soo koobay waa okay waxaan baranaysaa okay 6 years oo la soo koobay waa guys okay taas inay ogaataan wax kastoo u baahan tihiin bas ay idin dhigayna qofku bini'aadan wuxuu u baahan yahay waa idin dhigayna waxyaalo badan oo aan aqaano way jiraan laakiin adin u baahnayn adinka laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan soo horti ka insha Allah idin siino okay فوسام kusoo qaabin ninka maanta caafimaadka baranaya ka war hadda u dhigo xisaabaad hadda u dhigo ka war aan dhaho kale afar ku dar 5 waa de waa wada dheer tooma wada aad u dheer waxaa ka gala asaga waxba kama gelin ninkii maanta ka waran xisaab baranaya accountant baranaya hadda baraya ka war si lug loo qala ka war waa soo dhibaato ma ah okay marka insha Allah waxaan jaraynaa insha Allah waxyaalaha short cutka insha Allah iyo soo jaraynaa waxyaalaha kalena insha Allah hadda adinku u baahan tihiin macluumaadka raadiya laakiin wax ma aha waxa u baahan tihiin inta idin baran u baahan tihiin guys okay inta saacid kaga baahan tahay gabar adeeg dulqaad iyo dadaal in kaga baahan inta dal imaataan insha Allah nala soconaysa okay qodobka afraad maxaa waaye sidoo kale ku celcelin marka inaad samayso okay inaad ku celceliso oo aad faraha iyo indhaha ay la qabsadaan marka iyo maskaxdaba okay marka forex marka ma ahan sidii la dhahayo kale laba lagu daray afar tooma ah waxa la isla yaqaan soo ma afar ka badan ma noqoso waa may laakiin tan waa wax u baahan xirfad kas maxay u baahan tahay ku celcelin u baahan okay ina wixii ku celcelis marka waxa laga yaabaa taqaana ninka makaaniga baranaya kii 5 sano ka hor iyo adiga isku simaatiin may okay hadduu ka horreeyo hataa hal bil hadduu ka horreeyo xitaa dee wuu kaaga fiican yahay maxaa waaye waxaas ma cilmiga buug lagu qoray miya ku yaala miya ama sidii wax xisaabtii oo kale wax fadhiya miya waa may
waa ku celcelin iyo rafaad bir jabi bir toosi marka dambe wuu toosinaa marka adiga insha allah waxaa u baahan tihiin qodobka afraad inaa wixii ku celcelisid oo shir oo si isku celcelisid marka dambe waxa la qabsanaa marka indhahaaga iyo maskaxda wax dhan waa la qabsanaya beri waxaa arkaysaa mataqaana adoo hal calaamad isticmaalayn oo suuqa dhex taagan is arkaysa okay taas insha allah ku celcelintaas samee guys okay sii socono marka qodobka shanaad maxaa waaye marka raadi meel saxa oo aad wax ka barato marka oo kuna bixi marka waqti iyo lacag iyo intaa wax ku bixi waa meel sax marka aad wax ka barato okay adiga wada inaad taagantihiin horta meel sax taas insha allah waan kugu bashaareynaya insha allah waxaan rajeynayaa inaa idiin hagar baxa insha allah intii aan bal lixdaan sano intaa soo baranahay iyo intaa soo rafaada insha allah waxaan rajeynayaa waxyaale u baahan tihiin baa idin dhigana inta kale waa idinka jarayna insha allah okay wada toosan oo fudud insha allah idin siinayna taas insha allah waxaan idinku bashaareynaya meesha saxda waa taagantihiin okay qodobka lixaad maxaa waaye raadi marka koox markaa sida koox arday ah oo aad wax ka barataan okay ayao team waa idiin sameyn okay team waa idiin sameyn dad qaar maxay sameeyaan dad qaar haddaad zoomka ku jirtaan waa is arkaysaan soo ma waxaa laga yaabaa hadda maanta labadiina team ku jiraan khayra iyo muuse oo kale maanta is arkaysaan labadiina isku jeedaan luqada iska qaban kartaan guriga iskula jirtaan akademiyaha qaar maxay sameeyaan ma sameeyaan ma is yaqaanaan xitaa waxaa laga yaabaa adiga inaad kasoo baxday akademiyad hebel kasoo baxday qof kale akademiyad hebel inuu kasoo baxay laakiin labadooda sida aqoon sababtoo ah ma la istuso waa la kala qariyaa hadda istus maxay sameynayaan hadda istus waxay sameynaya waxaa laga yaabaa mataqaana qofkan inuu meel kale wax ka haayo kana meel kale wax ka haayo waa ardaya la yaaba ogtahay waxbaa la soo raadinaya waxaa laga yaabaa dadkii inay kaa tagaanba laakiin taas kalsooni darro waa okay guys okay kalsooni darro maxaa ah adiga maalinka wax fiican cilmi fiican aad haysato dee cid kaa tegeysa ma jirto okay waa isku anagu ka cilmiga ku qabsanaa guys okay maanta waa isla hadli luqadaha iskala hadli kartaan nambarada iskala qodan kartaan hadda waa isku jeedaan everything waxay public waa okay guys okay I hope taasna insha allah inaa haystaan arday saxa oo isla barataan inaa haystaan iyo macallimiin wax ku bara macallimiinta insha allah wax ku baran waa haystaan guys okay okay qodobka sideed maxaa waaye marka raadi istaraatiiji saxa marka istaraatiiji saxa waa qodobka hadda ay idin diyaarin istaraatiiji maxaa lahaa waa habkii suuqa lagu geli lahaa ereg istaraatiiji kale waa laga fahmaya waa macnaha waa hab aad samayn lahaa ama wax aad samayn lahayd waa macnaha waxaa rabtid inaad samaysid wadada u mari lahayd waa marka inaad samaysid marka istaraatiijina waxaa habkii suuqa lagu geli lahaa insha allah ayadan insha allah advance ayaan ku qaadan doonaa sidoo kale qaybtan basicana qaybta danbaa ku qaadan doonaa ama isbuuca dambe insha allah waxaa noo bilaabanaysa istaraatiijigan waxyaalada basic insha Allah noo bilaaban doona okay qodobka sagaal maxaa waaye waxa u baahan tahay marka practical inaad samaysid wax practical inaad ku celiso u baahan tahay insha Allah practicalkaas waa samayn doonaa risk management u baahan tahay ah risk management maxaa waaye de waxaaga inaad suuqa wada gelin okay maanta markaa $100 haysato inaad $10 $5 ka meel suuqa dhigato $5 sababta suuqa khasaarana waa leeyahay faa'iidana waa leeyahay okay laakiin khasaar haddaad dhaqano $100 haysta $100 alaab kusoo wada gadan haddaa dhaqo aan kusoo gato suuq inta aadaya waxa dhahaya $100 biil oo haysta kasoo qaato $100 biil iisi okay waxa u baahanahay dhara u baahana okay inta suuq aada waxa dhahaya niyo $100 dhara kusoo gadana ma dhahaya bas waxaa leeyahay niyo $20 ka mid ah ama $5 ka mid ah fanaanad kusoo gadana wixii markaas iga tuan shaati iyo surweel iyo wax u baahana kawa kala u baahana lacagtii ima wada goyso ama biilkii iga yaraanaysa waxaa samaynayaa bishan waxaa gadanaya kabaha gadanaa kasoo qaada bisha dambena suwaala gadanaa bisha ku xigtana shaatiga gadanaa saasa sameyna maxaa samaysay risk management yaa samayso lacagtaada maamusha tan wax u baahanta waa sidaas oo kale profis yaan lagu sheekeen khasaarana waa leeyahay faa'iidana waa leeyahay okay marka wax aan khasaarihi faa'iido lahayn xaaraan bay ahaan lahayn soo ma marka ganacsi markaa samaynayso ganacsi waa inuu khasaarana leeyahay faa'iidana leeyahay okay marka waa inaad dhahdaa kale $5 risk management maxaa waa $5 suuqa dhiganaa kasoo qaad wax faa'iida ay ku saabsan $20 $40 $50 faa'iida okay ama $100 $200 siday lacagta u badan tahay mar walba lacagta suuqa dhigata ay badan tahay mar walba faa'iidada waa badan tahay waay mar walba lacagta suuqa dhigata ay badan tahayna mar walba khasaaraha uu badan yahay guys okay haddaa $100 suuqa dhigato $100 baa khasaaraysaa taas waa inaa ogaataa $100 khasaaraha suuqa dhigta waay okay laakiin waa la faa'iida hadii la dhahan $500 la faa'iida laakiin yaa adiga kuu sheegay marka yaa adiga kuu sheegay in $500 ay faa'iidaysa cid kuu waxyooto ma jirto waa may hadda fiiri ninka dukaanka maanta laamiga ka furtay cid u sheegta miyaa jirto in laamiga inuu suuqaas inuu u kala kacayo dukaankaas ma jirto waa may hal habeen asoo maqaano ka guban karaa okay marka wax ganacsi walbo waxa labaa waa god madow oo intaa gacanta gelisid waxaa kala soo baxay aad ogeyn waa la okay marka barokisna waa sidoo kale god madow waa gacanta gashanaysa okay god madow waa gacanta gashanaysa laakiin he wax kala soo baxaysid ma taqaanid okay laakiin waxa istaraatiiji ay isticmaalaysa istaraatiiji maxaa waaye hadda u fiirso haddaa maanta meel la isku laynayo la isku dilaa la isku dhacayo aad dukaan ka furto kadibna aan dhaho kale waa gudmud oo gacanta kala soo baxaysa adig maa khaldan markaas mase waxa khaldan mase waxa raacaya oraahda ganacsiga raacayaayo maadaama la dhahay ganacsiga
khasaarana wuu leeyahay faa'iidana wuu leeyahay meeshaan isku dagaal isku dhacaayo aad dukaanka furanayo hadaa dhaho dee adaa naftadaa ka khaldan soo ma lacagta riski geliy marka risk management waa sidaas oo kale maanta ninka meel amniya oo nabada oo suuq oo dukaan ka furtay iyo ninka meel lagu dagaala qawac oo ka furtay dukaan yaa khaldan ninka meesha qawac ka furtay khaldan soo ma marka taasna waa mid marka insha allah inaa samid risk management insha allah kadibna waxa kusoo bixi doona marka wax yaro qurux badan insha allah oo toosan aad isku aadistay insha allah aa kusoo bixi doona guys okay okay kan insha allah pdf santa noo ogyahay insha allah kan kale u gudbiyana marka ayaba horta kaas inay la fahanteen guys kaas baa la fahmay soo ma saa ka socon kaas ka soco kaas waa kaas okay ka socota. okay kan labaad insha allah casharkan qodobka labaad aan baranay insha allah waxa waaye waa maxay bib iyo sida loo xisaabiya ereyga bib waxaa jirta waxyaalo oo muruqub kugu soo laalaaban doono okay oo la rabo inaad gacan adag ku qabato okay broker oo kale hadda concept aan u fahan concept aan u fahan casharkii xalayna hal qodob muhiima ku jiro oo mar walba rabo gacanta ku qabatid okay waa qodobkee waa qodobka lacagaha magacyadooda iyo si isku raacaan si u qornaayeen saan euro saan euro USD euro waa lacagta euro iyo USD soo ma ma jirto wax la dhaho USD euro ma jirto guys okay si u qornaayeen waa inaad u xifdisaa oo xifdi oo u fahansantahay guys okay marka haddii xal inta hobro kale euro horeysay USD yaa dambeysay soo ma okay ma jirto marka wax la dhaho USD berri adoo dhehaysa ma kuma arki karo USD euro adoo dhehaysa euro dambeysiinaysa marka xalay qodobkii lacagaha si u qornaayeen u kala faham macnaa AUD waxaa laga soo gaabiyey waa sharaxay Australia laga soo gaabiyey okay NZD maxaa laga soo gaabiyey New Zealand laga soo gaabiyey CHF maxaa laga soo gaabiyey Switzerland lacagteeda waa okay euro maxaa laga soo gaabiyey lacagta eurada kale waa taqaana USD maxaa waaye wax wada naqan waa lacagta Mareykanka waay CAD maxaa waaye lacagta Canadianka Japan maxaa waaye ama JPY isa u qorsaan u qornay JPY maxaa waaye waa inaad dhihi kartaa JPY wax laga wadaa yen iyo wax laga wadaa ama JPY ama lacagta Japan laga wadaa labadaas magac ay leedahay okay GBP maxaa laga soo gaabshay lacagta poundka waaye waa inaad qodobkaas daily everyday wuu kugu soo laaban doonaa everyday waa arki doonta okay qodobkaas si fiican isu xidhan okay qodobkaana markaas waa arki doontaa had deertan hadaad tiktok aadid ama aadid oo kale youtube-ka aadid oo aad farka soo firsid ereyga biib waa arki doontaa waxa ugu soo horeeya laga hadlo markas waa ereygaas biibka biib maxaa waa horta insha allah waa baran doonaa iyo sidee loo xisaabiya sidee loo xisaabiya waa maxay biib aa baran doonaa insha allah okay intana kii marka socono marka biib marka waxay tahay waa unit lagu cabira marka suuqa isbedelkiisa waxaa lagu cabiraa unit lagu cabiro suuqa isbedelkiisa waaye waa number lagu siiyey markii laga xisaabiyo komada namarka koma afarta ka dambeysa kan ugu dambeeya ayaa la dhahaa biib marka okay brokerada qaar waxay gaarsiiyaan marka numberka shan insha allah sidan u sharxi doonaa okay laakiinse mar walba biibku wuxuu noqon doonaa afaraad kan shanaad waxaa lagu magacaabaa biibtis qolka intaa ku sharax marka erga biib horta waa biib macnaheed maxaa waa unit macnaa unit cabir waa unit oo macnaa isbedelka suuqa lagu cabiraa marka okay waana number lagu siiyey marka laga xisaabiyo komada komada maxaa waaye koma waa dhibic soo maahan tusaalan dhibicdan wixii ka dambeeya tusaalan dhibicdan hadda inta kala fiiriya numberka inta ku qoran fiiriya numberka inta ku qoran soo fiiri komada inta maxaa ka xiga marka komada maxaa number inta xigta waa kow waa labo waa saddex waa afar waa shan number ka xiga soo ma numberka afraad waa numberkii waa numberka sideedda oo buluugta qorantaa soo ma numberka sideedda buluugkooda numberkaasaa la dhahaa biib marka hadda meeqa biib waa sideed biib waa ina dhahaa sideed biib waa ina dhahaa hadda kasabti aan u fahan website lagu xisaabiyaa jiro waa tegi doona insha allah websitekaasa geli doona insha allah waa xisaabin doonaa si fudud insha allah ku xisaabin doona laakiin hadda ma aha inaad qabanaysid aad dhahaysid commod waxa wixii ka dambeeya biib la dhahaa inta imaatid biib wax xisaabinaysid ma aha kaliya concept aan u fahan beredel weydiiyo kale biib waxaa la dhahaa biid waxaa la dhahaa commod wixii inta ka xiga wixii inta ka xiga nambarka afraad la dhahaa nambarka shanaad ka dambeeya hadda maxaa waa hadda fiiriya inta maxaa waa fiiriya commod waa dhibicdan soo ma maxaa ka dambeeya waa nambar kow iyo afar iyo sagaal meela iyo sagaal kale iyo sideed kale ka dambeeya soo ma nambarka madowga lagu calaamadeeyey qalinka cadaan ka dhigto okay nambarka madowga lagu nambarka madowga lagu calaamadeeyey nambarkaas xataa biib meeqa biib marka waa sagaal biib waa sagaal biib waa nambarka ka dambeeya maxaa la inta ku qoraya nambarka afar okay laakiinse mar walba biibku wuxuu noqon doonaa marka kan afaraad uu noqon doonaa okay kan shanaadna wuxuu noqon doonaa biibtiisa la marka hadda nambarkan sideedda muxuu ahaa biibtiisa lagu magacaabi doonaa biibtiisa lagu magacaabi doonaa kana biibtiisa lagu magacaabi doonaa okay insha allah taasna way dhan tahay
aan ku xigo qodob ku xiga marka sidee loo xisaabiya marka okay sidee loo xisaabiya waxaa jira marka laba qaab oo loo xisaabiyo okay qaab koowaad waxaa inaad isticmaasho marka calculator aan soo qaadato okay kadibna u qaybiso marka 0.001 aad u qaybiso kan labaad maxaa waaye kan labaad waxaa inaad isticmaasho TradingView toolska lagu xisaabiyo biibka TradingView tools waa website TradingView waxa laga website u tegi doona waa website weyn oo insha Allah baran doona waaye qodobkaan mar walba isticmaali doona qodobkaan uma baahni marka concept ahaan kaliya u fahan guys okay bari haddii lagu weydiiyo biibka laba qaab oo loo xisaabiyaa tirada aan soo arkayna 1 point some aan soo arkayna hadda wax u qaybin doontaa 0.01 u qaybin doontaa kadib biibka kusoo bixi doona okay qodobka labaad aan isticmaali doono maxaa qodobka aan isticmaali doono waxa waaye trading view website waxa waaye oo loo isticmaalo waxaa loo isticmaalaa laba habeen oo kamid saddex habeen oo kamid ah waxa ugu badan oo basic ku qaadan doona trading view aa noqon doona insha Allah tool uu leeyahay marka lagu xisaabiyo biibka lagu xisaabiyo leeyahay okay uma baahnin marka okay uma baahnin marka inaa xisaabiso calculatorka marka kaliya eraygan concept ahaan u fahan uma baahnid marka qodob koowaad inaa uma baahnid kaliya waxa u baahan tahay qodobkan labaad trading view tools lagu xisaabiya jira biibka marka taas waa inaad fahantaa qodobka koowaad marka concept ahaan u fahan iska ilow marka okay laakiin biibka micnaheeda maxaa waaye waa sida halbeeg iyo qeexitaanka waa kaasaa insha Allah waa sii soconayna marka okay yeenka marka hadda lacagahan waa lacagta euro ma aragtaan lacagta anta xaq euro USD ku qoran soo ma lacagta eurada lacagta USD anta ku qoran soo ma okay yeenka ka dugan yihiin marka yeenka iyo lacagta goldiga oo ka dugan yahay goldi waa kana goldi lacagta dahabka waa goldiga saana loo qoraa marka x xau xauu d yaa loo qoraa saasaa loo qoraa qoraal ahaan laakiin goldi iyo yeenka waxa loo xisaabiya marka si ka duwan loo xisaabiya marka ayaga okay ayaga wuxuu ah biibka markii laga xisaabiyo ama komoda waxaa ka dambeeya nambarka labaad marka markale qaar waxay gaarsiiyaan nambar saddex laakiinse mar walba biibka waxa ku ahaan doona nambarka labaad okay lacagtan yeenka waa kuwe waa JPY goldiga waa lacagta dahabka waa marka goldiga iyo yeenka oo JPY ah iyo goldiga mar walba marka waxaa biib u ah ayaga marka komoda markii laga xisaabiyo inta ka xiga nambarka labaada u ah macnaha hadduu inta taho kale tusaale 1.3 afar dee taho kale afartaas waxay tahay mataqaanaa biib ah afar biib ka dhiganta marka barokada qaar waxay gaarsiiyeen saddex nambar ay gaarsiiyeen tusaale afar shan oo kala raacsan shantaas maxaa waaye biftis alla inta ku qoranta hoose ku qoranta biftis alla marka nambarka u dambeeya waa biftis nambarka labaad oo kamada inta ka xiga hadduu afar yahay hadduu shan yahay hadduu toban yahay hadduu zero yahay waa zero biib waa macnaha taas waa marka taasna hadda inta kale ku qoranta ma aragtaan USDD iyo USD JPY waaye waa lacagtii doolarka iyo lacagtii yeenka waaye waxaa qoran 154 komada meeqa nambar inta ka xigta zero iyo waxa ka xiga Soomaan iyo wana ka xigta Soomaan wankaas hal biib waa hadda marka sidoo kale kan fiiri zero meeqa inta ka xigta laba ka xigta hal biib laba biib waa taas waa hob taasna inaa fahanteen marka laakiin kan uma baahna marka waxaan uma baahna macnaha concept ahaan u fahan kaliya guys okay okay intaan waa fahna marka aan hadda kasoo fiiriyo trading view horta maxaa la trading view waa website-ka marka guys okay website-ka in badan qof dadka forex ku shira insha Allah waqti badan aan ku qaadan doona insha Allah waa baran doona okay guys si fiican oo baran doona okay marka trading view tool waxa jiro tool loo isticmaalaa jiro marka website-ka baran doona insha Allah wuxuu jiri doona waa toolka marka toolkana jiidi doonta hadda fiiri lacagtan inta kore kasoo bilaabatay hoos u dhacaysa lacagta hoos u dhacaysa oo samaysa okay hadda inta kale bixin oo kale inta maxaa ku qoran inta fiiri inta waxa ku qoran anta 480 ku qoran taban 448 biiba ka dhiganta macnaha hal zero ka tagaysa halka zero u dambeeya ka tagaysa okay maxaa kuna tahay 48 biib waa marka 48 biib okay okay sorry amar aan waxaan tirtirayso okay nin nadiif ah geynina fahmaysa okay hadda lacagtan fiiriya lacagtan waxay maraysay halkii dollar fiir wax inta ku qoran fiiriya gas inta ku qoran halkii euro wuxuu u dhigmaa lagu dhahay markaan halkii euro macnaha hal euro haddaa haysto waxa u dhigmataa inta lacagta markay maraysay 1.06 1.06 halkii euro u dhigmaa ka dhiganta macnaha lacagta hadda euro haysataa dollar rabtaa camal intaa imaanaysa waa fiirinaysaa maantadan la joogo fiiriya guys okay maantadan la joogo halkii euro wuxuu u dhigmaa 1.07 1.07 uu dhigmaa maadaama maanta suuqu xiran yahay oo kale in xoogaa lacagta meelahan ay marayso macquul adoo 1.07 ilaa 1.09 meelahaas u dhaxaysa 1.07 ilaa 1.09 u dhaxaysa halkii euro u dhigma halkii euro u dhigma 1.07 marka
lacagtan inta ka bilow ilaa xaggaas meeqa biiba kor u kaca marka tuulkan soo qaadanaysaa intaa imaanaysa intaa ka jiid intaa dhigaysaa ilaa kor aad jiidaysaa marka waxay kor u kacay 165 biiba kacay macnaha 165 biib uma baahna marka inaad xisaabiso kalkulator la soo baxay haddii aad kalkulator aan xisaabin waxa soo bixi doonta 165 biib baa soo baxaysa laakiin hadda kan wuxuu kuu fududeeyey inaad xisaabaad kala jarjarin xisaabaad isku dhufan ku gurtay oo tuulkan kuu fududeeyey waa baran doonaa tuulkan si loo isticmaalo marka biib kaliya concept aan u fahmin biib maxaa waaye waa halbeeg lagu cabiro suuqa la isku cabiro waa okay sidee isku cabira marka hadda inta maxay haystaa hadda inta waxay haystaa 100 100 iyo waxay haystaa 70 biib haystaa soo maa website-ka meeshaan tagi doona okay okay website meeshaan tagi doona guys okay insha Allah waxaa jira wax aan baran doona lot size lot waxa la jirto insha Allah lot size waxa la habeen dambe insha Allah baran doona lotkaas waxa lagu dhufan doona biibka lagu dhufan doona kadib waxa soo baxaysa marka lacagta faa'iidaysid iyo lacagta khasaaraysid soo baxayso biibka hadda 165 biiba waxa lagu dhufan doona marka waxa la lot size lot size insha Allah habeen dambe baran doona oo habeen dambe baran doona okay hal lacagta waa euro USD waatana inta ku dhufan doonta website kan insha Allah waa baran doona si gaar ah baran doona website dhan waa baran doona insha Allah waxa website u baahan doona habeen baran doona laakiin hadda si xad macna biib aan naga soo gashay okay inta fiiriya biib amount ka qoran jaa biib amount meeqa biib waa marka biib amountiga waxa waaye banqaasda soo aran 170 biib waa wadana soo ma 170 biib okay wax inta maxaa ku qoran marka inta fiiriya waxa ku qoran trade lot size ma aragtaa ergaas lot size inta fiiriya trade lot size inta ku qoran soo ma trade lot size lot size kan shalay habeen baa baran doona okay fiiriya marka tirada inta lot size inta geliyo automatic lacagta way isbedelaysaa hadda inta waxaa qoran $1700 faa'iidaya ama khasaaraya ku qoran soo ma $1700 faa'iidaya ama khasaaraya ku qoran okay okay marka taas haddaa khasaaro dhiganaysin $1700 khasaaro dhiganay $1700 khasaaro dhiganaya ama faa'iida okay marka aad ma rabtid marka $1700 inaad khasaaro dhigatid soo ma waxaad dhahaysaa marka loss size kana la yareeyaa fiiriga haddaa 0.1 aan qoro kale meeqa soo baxay $170 khasaaro soo baxay waa sii yareynaya 0.05 hadaa dhaho kale fiiriya $8 0.02 hadaa dhaho kale $34 wixii adig jeebkaaga marka jeebkaaga maxaa ka baxa haddaa maanta dee for example aad $1,000 haysto $34 waxba iga dhimayso ma suuq waa dhigan karaa suuq $34 ku kharash garayn karaa si aan u faa'iida marka almost $100 $200 saa u faa'iido saa u faa'iido macnaha haddii la khasaara $35 la khasaara haddii la faa'iidayana wax faa'iidaya $150 camal la faa'iida hadduu akoonkaaga weyn yahay mar walba akoonkaaga weyn yahay dee waxay ka dhigan tahay macnaha lacagta faa'iidaysana way badan tahay lacagta khasaaraysana way badan tahay taas waa inaa ogaataa okay maanta akoonkaaga hadduu $10,000 yahay dee $100 waxba ka dhigi mayso ma baa $100 maanta inaad khasaartid wax saasoo micnaha aad u weyn keenayso maanta $100 suuq ku qarash garaysid si aad $500 u faa'iidid waa isku dhigantaa soo ma laakiin maalinka $100 haysato fiiri maalinka $100 haysto $20 waa kugu adag tahay maalinka $1,000 haysato $20 wax fudud ay kuu tahay waa dareemaysa macnaa isbedelka difference waa dareemaysa marka taasna ahob inaad fahanteen marka waa kana website-ka insha Allah waa baran doonaa habeen waxa qaadan loss size kana qaadan doonaa loss size kana lagu dhuftaa marka biibka lagu dhuftay waxa soo bixi doonta lacagta faa'iidaysa ama khasaaraysa soo bixi doonta marka hadda insha Allah biib inaad fahanteen biib waxa waaye trading view aad tegi doontaa website kana tegi doonaa tool kamid ah soo qaadan doonaa lacagta meesha ka gelayno aan qabsan doonaa taan lacagta maanta waxay maraysaa dhahnay halkii dollar wuxuu marayaa halkii euro wuxuu u dhigmaa 0.06 u dhigmaa 1.06 u dhigmaa soo ma waxaa qiyaasta marka lacagta inay kor u kacayso ama waxaa qiyaasta in lacagtan kor u kacayso ay tegi doonto marka for example fiiriya inta hadaa fiiriso inta meeqa waay 1.08 waa fiiriya lacagtan fiiriya 1.08 maarta halkaas cawda filaarta guduudta meesha saaranta oo kale xaggaas hadaan sii calaamadeeto meeshaan waxaa ku qoran 1.08 ku qoran 1.08 ku qoran intana waa hoostana meeqa ku qoran hoostana meeqa ku qoran 1.06 oo dhex 07 iyo 06 waa laba lambar kala weyn maxaa u dhexeeya waxa u dhexeeya 07 ilaa 08 laba nambar u dhexeeya soo ma labadaas nambar aa faa'iida marka aniga marka labadaas nambar waa meeqa biib marka biibka inta u dhexeysa meeqa biib waa nambarkan ilaa nambarkaas meeqa biib u dhexeysa biibkaas adiga ku xukumo marka guys biibka wax laa ku xukumo okay biibka meeqa biib u dhexeysa marka 200 biib u dhexeysa ama 201 biib u dhexeysa 201daas biib wax ku san doontaa nin walba marka lacagta ku galay suuqa ninkii $34 dhigtay wuxuu faa'iidaya 3 jibaar u faa'iida okay hadda maanta haddaa dhigto $170 khasaaro dhigto $170 lagu dhufto 3 faa'iida $173 lagu dhufto waa 0.6 noqonaysa soo ma meeqa faa'iida waxa faa'iidaya waxa faa'iida 100 iyo
okay sorry meeshaan 200 bib ka dhiga okay 200 bib okay 200 bib okay ninkii marka 0.2 ku galay wuxuu khasaare dhigtay marka $40 oo khasaare dhigtay meequu faa'iiday ixtibaar marka $40 ku dar 40 kale waa 8 ama 40 ku sita 120 waa 0.6 ka dhiga inta 120 soo baxaysa ixtibaar marka 120 waa faa'iida okay ninkii dhigtay ka waran ninkii dhigtay ka soo qaada dhahaynaaba $20 ninkii dhigtay ninkii $20 dhigtay marka meequu faa'iida ninkii $20 dhigtay macnaha $20 khasaaraa u dhigtay ninkaas wuxuu faa'iidayaa ixtibaar $60 faa'iida soo ma $60 faa'iida marka nin walba oo hadal fiiriya ninka $40 dhigtay $120 faa'iida ninkii $20 dhigtay $60 faa'iida ma aragtaa marka nin walba markaad 200 oo biib oo wuxuu dhufan doonaa lacag ku dhiganaya marka suuqa haddaad $10 dhiganaysid ixtibaar haysa $20 helaysa haddaa jooska adaa iskala marka adoo $30 helin mataqaana aan gaarin aa ka baxaysa laga yaabaa inaad $10 u baxdid sometimes saddex jibaar aa ku dhacay soo maa 5 jibaar oo sometimes suuqa kula gaara marka qasab ma ah for example hadda lacagtada u laaban oo kale lacagtada u laaban oo kale fiiri korka hadda fiiri lacagtan maray waxay ahayd qaali ahayd arta lacagta fiiri maray chartigeeda haddaa fiirisid hoos dhacay samaysay lacagta maray wuxuu u dhigmay takhaatiir halkii dollar wuxuu u dhigmay macnaha halkii euro wuxuu u dhigmay 1.1 u dhigmay 1.1 u dhig hadda meeqa maraysaa 1.0 he 1.01 wax damis hoos u dhacna saad samay soo ma marka ninkii ka waran waagaas ka war inta kasoo iibsaday marka inta kasoo iibsaday ninkii waaga inta kasoo iibsaday ka waran kasoo iibsaday wala soo socoto way soo inta imaato okay intaas oo dhimaatay meeqa biib hoos soo degtay biibkaas lagu xisaabtaa marka meeqa biib hoos soo degtay oo masax hoos soo degtay 500 oo biib hoos soo degtay 500 oo biib inta ku dhufo marka 500 oo biib ku dhufo 500 da galiyo mataqaan lacagta $100 isku bedelay maata $100 isku bedelay lacagta faa'iideysa okay ku sii wad haddaan khasaare dhigtay marka kasoo qaadbo haddaan khasaare dhigtay waxaan khasaare $30 aan khasaare dhigtay saddex jibaar saddex jibaar haddii meeqa noqonaysaa lotkaan saddex jibaar marka aad $30 khasaare meeqaas noo keenaysaa sidoo $50 khasaare dhigtay kasoo qaado $50 khasaare dhigtay $50 khasaare dhigtay saddex jibaara faa'iida marka lambarkan labada meequ noqon saddex ka dhigaa soo ma saddex ka dhigaa laba halkaas macnaha 0.01 kaas saddexda ka dhigo kala fiiriya $100 faa'iida waa isku dar xisaab ahaan isku dar $50 lagu daro $50 waa $100 $50 ku sii dar waa $100 marka adoo $50 suuqa dhigtay $100 faa'iida kontonka yaa la igama cunin marka ma ahan yaa inaa $100 ka jiraysa $100 suuqa dhigata maya haddii markaa khasaartid unbaa $100 kaa gu'a laakiin markaa faa'iida $100 waa haysanay waa ku darsanay xisaabtaada $100 nadiif hadda haysta lacagna kama guban ma aha marka suuqa gelaysa in lacag lagaa raba ma aha waxaa lagaa rabaa kaliya 0 point something kaas 0.01 kaas camal oo sentiyal yariisa kaa raba macnaha barokarka kaa raba laakiin wax kale kaama u rabo I hope taas inaa fahanteen guys caawa insha Allah xidid xaggaas ku eg tahay casharkaas insha Allah ku ceshta aad uu muhiim u yahay insha Allah wax soo fahamta waxa la biibkaas insha Allah soo fahma habeen dambe la soo qaadan doona waa isku dhufan doona marka xisaabtii noo soo baxaysa marka mar walba kugu soo laaban doona saddex erey kugu soo laabanta lacagaha magacyadooda biibkan lot size ka habeen dambe qaadan doona saddex muhiima marka daily kugu soo laabana maalin kasta kugu soo laabana marka insha Allah wax u tagi doona waxa la stop loss and take profit wax badan u tagi doona insha Allah laakiin saddexda insha Allah waa saddexda qodobka laba saddexda qodob oo farqska bilowda waxa waaye waa lacagaha inaad baratid lacagaha magacyadooda la sarfin inaad baratid inaad baratid wax biib la dhaho inaad baratid sidoo kale maxaa fahmaysaa waxa loo lot size marka xisaabaadka idiin uma baahnidin website-yadana isticmaalaysaan isagaa idin fududeynaa marka one second ku qabsanaysa shaqadaada inaan intaa calculator qaadan lahayd inta ka dhici lahayd one second ku qabsanaysa sababtaasna inay fahanteen insha Allah waxa u gelaynaa marka qaybta su'aalaha insha Allah soo daaya su'aalihiina marka haddaa fahanteen insha Allah waa fahanay soo dhah ay muuse qadar aan u hadlo ustaada waa fahmay waa fahansanaa ma fahantay laakiin midaa wata ustaado waxaan weydiinaa biibka markii lacagta 500 hadda meesha ku qoran yani waxa miya lacagta ahaasatay miya mise biibka waa sooma biibka waaye biibkaas waxaa ku dhufsan biibka sooma 0.03 gana meeqa waaye meeqa dhigmataa waa lot size insha Allah habeen dambe baran doonaa wuxuu u dhigmato lot size miya lot size kor wax ku qoran taxana trade lot size insha Allah trade size lot size waa fahansana yani waa faham hal door yani lacag ahaan hal door iyo $3 miya ما $3 ما دما $1 ما دما $1 حتى ما دما سنتيال sentiyal waa sooma
sentiyaal oo suuq ku gelaysaa $100 ka faa'iidaysa. haddaa marka hadda $1 kala dhigma $1 waxa waaye 0.1 camal waa no $1 $500 waa. اوكي انا عشك عاو بيب كاس اللي امي مسناي انت Ah, برو biibkaas unbaa ku qaaday cawada insha allah iyo brokerka insha allah waa iska concepti brokerada لا شك waa baran doontaa brokerada hataa insha allah waa baran doontaa brokerada insha allah caawa biibkaas ugu muhiimsan biibkaas insha allah si fiican u faham بيب insha allah sida loo xisaabin gaara u baran doona macnaha concept aan u fahmo biib maxaa la dhahaa biib waxaa beeg lagu cabiro suuqa biibkaas waxaa ku dhufan doontaa los sayskaaga ku dhufan doontaa biibka sidee u isticmaalnaa laba siba u isticmaal inaan qaacido u isticmaalo formula u isticmaalno iyo inaad macnaha trading view toolska trading viewga websitekan loo isticmaalo laga fiiriyo lacagtan hoose dhacdan sameynaysa يعني qiimo kacay lacagtan كان يعني sameynaysa ha ولا فودي الصومال waa la fududeeyey اه ha marka uma baahna marka لكن الواحد xisaabaad يستمع ha marka uma baahna xisaabaad wax isku dhufato okay ayaa khadar aadna ustaad ilaaha ka jawaab mariyo aada u mahadsan tahay waa kaaga magacilinayaa waqtigaada iyo waxaa waaye iyo aqoontaadaba aad nagu bixinayso annagana waan dadaalaynaa insha allah waxaa rabay ustaadu inaan ku weydiiyo maadaama saad dareemaya khibrad dheer aa u leedahay oo waqti aa kusoo jirtay barnaamijkan marka qofka uu barto oo waqti uu ku bixiyo oo uu fahmo oo suuqyada iyo qaabka iyo lacagaha u kala shaqeeyaan iyo trading wax dhow fahmo dhaqaale intee leeg uu ka samayn karaa si guud forex-ka dhaqaale intee leeg ayaa laga samayn karaa su-aasha sarwaan ku okay inuu dhaqaalaha kulateral waxaad u qaadanayna insha allah waa macnaha si yaroo concept ah insha allah idinku fahansiina yaroo fudud insha allah idinku fahansiina dhaqaalaha oo aan ka samayn kartid يعني سي نيد نو دسمتو insha allah insha allah insha allah waa si niyadda nagu dhisataa ها sharaxaynaa okay kulateralka la soo baxaynaa maadaama hadda ganacsi aan ku jirno kulateralka waa aragtaan soo ma hadda soo bixin si fiican si fiican okay insha allah kulateralka la soo baxaynaa okay waxay ka dhiganta horta midaa jirto baro lacagta akoonkaa ku jirta ku xiran tahay meeqa iyo qiyaas ahaan meeqa aad rabtaan in akoonka lacag ku shubataan okay midda kale fahma waxaa jiraan shirkado waxaa jira oo funding waxaa jiraan oo macnaha dadka qarash gareeya imtixaanay kaa qaadayaan oo imtixaanka markaa ku baasa lacaga ku siinaya marka oo $5,000 $5,000 ان شاء الله مركان متي عقرنا كاسي دونا ha marka ma hadda wax soo qaadanayna marka base ahaan aan soo qaadanaynaa lacagta ugu fiican oo qof korin karoo kale ama u wadi karoo kale aa soo qaadanayna okay weliba laba mid oo kala saaraynaa qof inuu jeebkiisa lacag ka baxsado oo asagoo lacag asagoo leeyahay $1,000 asagoo leeyahay $5,000 asagoo leeyahay oo ku trade gareeyo iyo inuu imtixaan galo shirkadaha lacagtooda ku trade garo shirkadahaas lacagtooda 80% wixii ay shaqaysay ku siinayaan 20 ayaa qaadanaya okay labadaas oo kala saarayna marka okay talaba aan soo socono marka aan dhahnaba qof wuxuu akoon ku shubtaa dhahaynaa Soomaaliya aan nahay aan dhahno $1,000 ku shubtaa dhahaynaa okay qof akoon $1,000 asagoo leeyahay oo ku shubta okay $1,000 haddii aan dhahno kale bishii macnaha waxaa jira wax minimum laga soo qabtaa jiro qofkii bishii wuxuu ku dari karaa akoonkiisa 8% oo kale macnaha 8% ku dari karaa macnaha hadduu isticmaalayo istaraatiijiyan hadduu isticmaalayo systemkan hadduu isticmaalayo minimum ugu yaraan ninkaas hadduu leesi yahay 8 ku daraa macnaha 8% marka waxaa ku dhufanaysaa marka 8% aa ku dhufanaysaa marka 8% wuxuu ku dari karaa ninkaas $8 miya okay waxaan dhahaynaa $1,000 lagu dhuftay marka 8% aa dhex waa $80 waa marka naf ma laha ma arkata markastoo lacagtaada ay badan tahay oo kale oo markastoo faa'iidada badanta markastoo ay idin sheegay okay ma qofku waxa fiican marka xaggan taagan yahay oo kale shirkadaha imtixaanka wadda Soomaali isticmaasho ma jirto Soomaali badanaa maanta heerka aan taaganahay Soomaali ma jirto intay akoon lacag ku shubato dee ku trade garaysa waa yarta aad u yarta kuwa ku shubtana riskiga qaata maanta oo dhan akoonka waxay gelinayaan aad u gubayaan akoonada macna $1,000 intuu ku shubtaa laga yaabaa hal isla maalintii $1,000 gaarsiiya laga yaabaa taas waa riski marka dangerous qad ka baxa waay hal maalin laga yaabaa $1,000 qasa $1,000 hal mar suuqa dhigana kaas kale waa 1x speed ka qofka ciyaaraya kala mid tahay okay wax ka soo qaadayna marka xeerka maanta Soomaalida boqolkiiba 90 waxay 99 waxay isticmaalaan ama 95 waxay isticmaalaan shirkadaha fandiyada lacagaha baxsha lacagooda isticmaal okay lacagta oo ugu macquulsan qof korin karo 15,000 ay siiyaan okay 15,000 soo qaaday 15,000 lagu dhuftaa marka ka soo qaad buu 8 u koriyo bishii macnaha 8 u koriyo ama wax dhahaynaa ka soo qaad 5 iska dhex
5% ku dara bas waxa ku dhufanayna marka 5% ku dhufanayna waxa u soo baxaysa ninkaas 700 kun daro soo baxay bishii macna ninka duu loo leesi waa dal loo kala ninkan ma shaqayn badan loo ninkan wuu iska daba wareegaya dal loo kale 7 waa ninkaas waa ninkii xisaabtama kale wax dhahayo kale iyo aniga dhalinyaro ahay guriga iska joogaa maanta 700 kun waa ugu filan tahay ninka dhahay ninkii dhahayo niyo aniga dadaalaha rabaa waxaa rabaa 10 rabaa kasoo qaad 700 lagu daro 700 kale ay noqonayso Soomaan macnaa 0.10 oo kale haddii hadda aan soo bilowno oo kale 15 kun lagu dhufto oo kale dhahaynaa ninkan wuxuu dhahay ninkan leesiga anu waa la wajibaarayo dha 10 ka dhigana dha 10% camal waa ka dhigana okay ninkan 1500 ninkii wax dhigi karaa ninkii horta leesi ah oo iska daba wareegayo cabsi badan oo aqoon saasaid aan lahayn oo iska dhacdhacayo kale oo lacag riskiga managementiga ilaalinaya qodobka risk managementiga ilaalinaya sida risk managementiga cashar dheer oo noqon doona insha Allah waa qaadan doonaa waa u tegi doonaa midnimada ugu tegi doonaa marka ninka casharkaas ninka ilaalinaya oo midka ugu yar horta 700 lagu shaqayn karaa ninkii dadaal ku darana wuu geyn karaa 1500 waa geyn karaa marka taas waa meel sida loo kala akoon weyn yahay marka sida loo kala akoon weyn yahay loo kala faa'iido badan okay hadda aan soo qabo ninkan 10% meeqa u dhigmata fiiriya ninkii 10% waxa u dhigmata 1500 u dhigmata okay laakiin ninkii ka waran 50 kun akoon ku jirta haysto shirkado waa baxshaan akoon ku jirta kuwa 200 kun jirtay baxshaan adiga taxaankaasa ku xiranta okay hadda aan ku dhufana marka ninkii ka waran marka ninkii 50 kun haysta 10% meeqa u dhigmata fiiriya marka okay waxay u dhigmataa 5 kun oo doolar u dhigmataa ma arag bas loo kala akoon weeyaa ninkii 100 kun oo doolar wata ka war 100 kun oo doolar ninkii akoon ah wata 10 ku dhufsanaa 10 ku dhufso waa 10 kun oo doolar waa hoob inaad 10 kun oo doolar ma aragtaa sida loo kala akoon weyn yahay unbaa loo kala faa'iido badan yahay taasna ayaa niyada ku haysa marka akoonkaaga ku xirantaa marka akoonkaaga 10 ku dhufo marka akoonkaaga 10 ku dhufo akoonka qaadanaysa adag ku xirantaa marka laakiin 95 boqolkiiba shirkadu waxay isticmaalaan akoonyada fandiyada isticmaalaan marka akoonada fandiyada isticmaalaan marka akoonka ugu yar oo la qaadan karo kale waa akoon 5 kun oo doolar 6 kun oo doolar ay ku jirto waa laakiin naf malaha akoon caadi iyo nin raga oo maanta nin xisaabtama wax ka soo saari karo waxa ugu yar 5 kun oo 15 kun oo doolar ugu fiican ninka ka sara marin karana waa kasii fiican yahay akoonka ugu fiican oo la qaadan karana oo as dhihi karo ninkaas wuxuu jooga boqolkiiba boqol meesha uu sareysu joogaana waa 10 kun oo doolar akoon ku jirto 100 kun oo doolar ka wada sorry 100 kun oo doolar ninkii haysto waaba oo istaraatiijiyada intuu barto toosiyo nidaam qorto meel ku dhegsadan iyo street shaqo ka go'an tahay ninkaas cid wax uga baahan yahay malaha aad u raaxaysana 5 bisa ku yaran 5 yaa ninka raggaas oo 10 cayrsamayn asaga raggaas oo 10 cayrsamayn ninkii maxaa kula ninkii lazy ah 5 waa korin karaa soo iman ninkii lazy ah 5 waa korin karaa asagoo wuxuu isticmaalayaa ninkii lazyga asoo dadaalaya hadduu iska dhigata ninkii lazyga ah 5 ku dhufa fiiriya 5 ku dhufa 5 ku dhufa 100 kun oo doolar ku dhufana 5 ugu dhuftay 5 dheh waxaa صباح 5 kun oo doolar صباح asagoo isticmaalaya qaacidada ninkii lazyga asoo isticmaala ama raacaya jidkii ninkii lazyga asoo raacaya 5 kun oo doolar sameeyna duu isagoo dadaalaya 15 wuu gaarsiinaa sometimes ka hawtaas inay fahanteen waa ninkii hada waa ninka tegay waa ninkaas okay waa ninkii xiisadka soo xaadiraya ustaadka la socda waxa uu dhax qoranaya dadaalaya risk management qaadanaya rules qoranaya inta ay jeesinayn oo mitid ah 5 bil oo soo socota ninkii mitid noqda waxa balan in ka qaada inuu sameeyo taas meesha ku qor laakiin ninkii oo xiisad kambina hadda fiiriya 2 qof ku joogtaa ma aragtay hal ilaa 2 qof ku joogteen 7 qof ay diiwaan gelisay hal qof hataa kama hayn mujida kaasoo bari wax ku dhahaya marka tu suuqa aado ama tu meesha aado dhaayaan kuwa anta lacag ay qaatay 100 doolar lacag ay qaataan 15 doolar lacag ay qaateen waxaan iman barin oo dhahay ninkaas kala fiiri marka dhibka jira waa taas marka guys ababtaas inaan fahanteen qofkaas inuu aad muhiim u yahay 7 qof ay diiwaan gelisay 2 qof ilaa hadda xiisadan soo joogto bari ninkaan duha banaanka u wuxuu dhahaya marka nin lacag inta ay qaateen waxaan iman barin dadoo eedeha asoo jiifin wax lagu shuuro dhibaatadaas taagan okay dhibaatadaas taagan hadda aniga xiisad la idin dhigaa free ahaan jirta guys okay free ahaan jirta 100 qof aan isdiiwaan geliso 50 qof aan isdiiwaan geliso koorsada ka dhamaanto wallahi hal qof bas u dhameyn jira sometimes hal qof bas u dhameyn jira lacag ka dhigay xitaa lacag qof kasoo lacag baxshay haddana waa kana weli ma xaadira ma imaana
أه. su-aasha qabaa waxa lacagtan markii yani ay kugu jirto for example أمم. 5,000 aad ku jirto soo maaha percentage-ka yani markaa foundiga aad qaadanaysid أمم. lacagta ku jirtaa 5,000 soo qaad Okay, shantii kun wax ku dhufataa wax dha Eight, wax for example eh 8 ku dhufanay miya lacagta dhow soo kala qaybsanaysid marka 80 boqolkii aa leedahay 80 boqolkii aa leedahay ama 90 kuwa baxshaan okay shantii kun oo door waxa ku dhufanaysaa adiga waxa ku dhufanaysaa 90 boqolkii ku dhufsan 90% ku dhufsan ama 80 ay shirkadaha qaadatay ku xiran tahay waxaa leedahay 4,500 dollar leedahay 5,500 dollar kugu leeyihiin macnaha adaa mar walba badan ma isku dhowdin xitaa hadda 80 dhahdi xitaa waxay leeyihiin adiga 4,000 ku soo harayso marka 4,000 saalaa ka percentage banaana sooma ya adaa ka percentage banaana markaas ay wax yar ay mar kugu walba leeyihiin adi 80 aa leedahay 80 ninka shirkadaha minimum shirkadaha ugu yar 80 ay baxshaan 80 boqolkiiba boqolkiiba boqol soman 80 aa leedahay 20 la haraan kuwa qaar 90 waaye kuwa qaar 95 waaye sometimes kuwa qaar waxay sameeyaan maalinka 2 bil joogta ah wax samayso ama 3 bilood joogta ah ay ka arkaan inay mid tahay boqolkiiba boqol ku wada siinayaan waxa kaa warna ku dhahaa hadii la shaqayso ma shaqaysanaa dad marka ku taxana galaysa marka waxa ku dhiibayaan soo lacag lagu dhiibaya boqol kun oo dollar kun kasta lagu dhiiba oo feega lagu dhiiba marka koowaad boqolkan kun oo dollar wax ku dhahaan waxa ku dartaa 8 boqolkiiba kusoo daray ku dhahayaan ana hadii ina shaqa kaaga onda ku fiirinaya marka sideed kun oo kusoo daraysa okay oo feeg ah step labaad u gudbaysa boqol kun oo dollar hadana marka labaad ku dhiibaya waxa ku dhahayaan waxa kusoo dartaa 5 kusoo daray ku dhahayaan 5% kusoo dar hadana okay shan kun kusoo dara ku dhaas shan kun oo meel 8 kun oo meel oo feega kusoo daraysa lacagtaas maalinka kusoo darta akoonka boqolkan kun farta laga saara marka laakiin qofkas lacag iskaga dhiibayaan marka qofkas lacag iska siimayaan qofka labada imtixaan baas ee lacagta siiyaan marka imtixaankana gelaysa imtixaanka lacag lagu galaa jirto oo $200 miya meelahaas kale hadda akoonka ku xiran akoonka aad qaadanaysa ku xiran tahay akoonka ugu weyn $200 meelahaas lagu galaa $300 meelahaas lagu galaa akoonka ku xigo akoonna $50 lagu galaa way jiraan imtixaanka imtixaan $50 lagu galaa way jiraan marka kuwa 15 kun ama $100 lagu galaa kaasaana isdhihi karaa nin qofkii aan dhaho waxba ma hayso qofkii dhaho kale kaas wuu gadan karaa oo $100 ah marka waa sidaas niyo marka hadda sanadkan la taagan yahay 2024 furkas waxay ugu chance fiican tahay waagii anu aan soo biran 18 waagii aan soo bilaabeynay war xitaa $100 in akoon ku shubanay ay yarayd hadda $5 bis akoon lagu shubanaya برokara waxa arkaysa $5 akoon ku shubanay kuwa arkaysa challenge ya imtixaan ay ka qaadayaan ama tartan ay galayso competition ay qabanayaan competition ka guuleysata adaa lacag lagu siinaa $7,000 afarta laga saaraya akoon 100,000 200,000 afarta lagu sii daraya marka sanadkan la taagan yahay waa aqoonta ay isku ciidan waa lacag ma weynaysid waa sanadka maalinka furkas aqoon u leedahay aqoonteeda leedahay la xabirtii ka taa aqoon inaa weyda kuwa free ah helaysa xataa aqoonta in la imaata marka taas ka horeyso aqoonta aqoonta ay leedahay aqoonta haddaa leedahay aqoonta inaan leedahay ka horeyso dad aqoonta lahayn dee waa hadda aqoon lacag aduu alle hadda aqoon ku shubita xitaa wax ku tarayso ha laakiin hadda aqoontaada wax badan ku helaysaa aqoonna free ku helaysaa aqoonna aduu jabka ka gaataa ku helaysaa waa meel kastay taallaa marka sanadkan meel kastay taallaa insha allah dadaalina inshallah walaal soo dhawaad inshallah waa inoo inshallah habeen dambe inshallah waa leen habeen dambe axad soo ma okay habeen dambe ma lihin sababtoo ah haddii habeen dambe aan dhalan karo 3 habeen inta isku xijino oo kale waxay noqonaysaa 4 habeen inaad sugtaan xogaa caajisa dareemaysaan waxaan sameynaynaa habeen dambe 2 habeen socota fasaxa noqonaynaa habeenka arbacada soo gelay habeenka ay soo gelayso khamiista soo gelayso inshallah habeenkaas soo gelayna guys okay kuwan kale soo muraajaceeyna kuwan kale soo muraajaceeya biib maxaa la dhahaa oo YouTube ku qora casharo Soomaali biib ku saabsan fiican u sharaxay arkaysaan wax soo laabanaysaan sometimes dad taas samaysaan anoo adiga iga horeysaan ugu caajisaan dhahan macalinka wuxuu sharaxaynaa hore u soo dhahaysid asoo la taas hal namaya arda taas jecel qofku waxa aqoonta u leeyahay hadaa ku dhaw kale maanta waxa ku sharaxay sidii telefoon loo isticmaalo kale waalin qofka iga taadhay sababtu waxa waaye waa taqaana wixii marka anu waxaan rabaa markasta hadda erayga hadda idiin sheegaya meesha ku qornaa wuxuu ahaa isku day wax kastoo lagu sheego inaa
macluumaad kasoo samayso ama macluumaadkii soo baarto waxaad dareemaysaa markaas macalinka waa ka hormaraysaa macalinka intuu kuu sharxay in ka badan helaysaa oo ku saabsan helaysa marka biib haddaa idin sharxo kale biib soo fahma lossays hadda waa idin dulmaray sooma cashirka soo socda lossays noqon doonaa idin dhahay sooma iga sii hormara youtube gal lossays maxaa la dhahaa googlaha gal lossays maxaa la dhahaa waa soo fahmaysaa marka aniga ii imaato oo ku raaxaysanaysaa waa barfida ku noqonaysaa haddii wax su-aalaha kasoo aragto kale waa weydiinaysaa su-aalo badan kaaga soo baxaay marka saas samee insha allah guys insha allah حبيبي وناسين يرجينا عشان إن شاء الله ويسوق لنا يا إسلام ما قد سودكوا لا هنتقل كدب إن شاء الله سيدا وضع إلا وحي بري أما بري دمار سان حستان إن شاء الله نوبلنا حبيبين خميس سوق لنا نوبلنا جايس أوكي أيوة